maadsanid macan badan. Anigu waan ogaa inaan ay gabadh ugu qatarsanay fashion samayso, laakiin ma aha inay wariyaasha makrafonka afkiig soo geliyaan. Oh, laakiin waa ku maasantaha maadaama aad iga difaacday. Waan isku leenahay gabadheeda diidan. Abanijaad ma jooga? Maya, saaxiibadiis ayay israaceen. Wuu maqan. Ayeyn ma joogtaa? Qolkeeda ayay gashay, way nasanaysaa, way seexatay. Ay, ma hurdaysaa, ha iska seexatay, iska dhaaf. Ha, aho, adigaa kugu talagalay. Runtaada miya? Ahaa. Waxaan dhan waxaad ku kasbatay kalgacaylkii naxariista aad ii soo bandhigtay. Markaan arkan horankaaga soo qaada hadiidan. Beella waa hadii fiican ayaad ii keentay. Dharka nooca mar dambeetana soo qaadan gabadheedii. Sabab? Sababtu adiga ur ayaad leedahay. Ahaa, lamana baahna inaan xirto dharkan. Hadda kadibna ma xiran doono hooyo, sax maahan? Idinka halkaana iska fadhida, xaaskayga dhibaato ayaa gashay, aniga ayaana soo badbaadiyey. Ha gacali, nasiibaaban leh hadda adiga ku guursaday. Annaga maxaa waaye meeshan xafladda u imaadnay basha, laakiin duqdan. Hooleyba kow nooga siisa, maxay taa sidaan? Maxaad ku hadlay adiga? Hooyada waa hooyo fiican, yaaba heli karo. Arrimahaas aniga yaxyaad leh waxaan laga weydiiyo. War naga amus doqonkii saddexda loo ahaayo. Yaa waa qof kitaaradda sidaan u garaacayo. Allora, saa dadka booliska waa inaan ribood ka gaarsiiyaa. Durga, adiga runta markaan kuu sheego waxaa tahay qof aad u xun, aad iyo aad weliba. Qofkaas keligiis uu meesha taagan yahay, anigu waxna yaqaan. Markaan nin kale u yeeris weliba anigoo meeshaan joogo, ma waxaad rabtaa inaa iga xanaajisid? Oo hadda maseer dartiis ma u xanaaqi? Ninkaas waxaan u maleeyaa inaan aqaano. Yes, waa ii gashay fanaanka caanka aawa ugaar waaye mawjadada oo meesha fadhiyo. Ugaar waaye fanaanka weligii jeclay waaye. Waa u tagaa hadda. Waa la soo hadlaa inaan la kulmaraba. Hay, waan baxay nabadee. Waan baxay kulaha naag. La qabaatay kadib waa iska baxaysaa. Aniga markaana kuu taagnaana marka inaan kaa haraa ka yaabinaan ku yidhi. Suurtagalna maa inaan anoo joogo ninka la sheekaysid. Waan ku salaamay. Waan kaa qaaday. Waxaan ay kalkaaliso. Waa iska caadi midaas. Waxaan kuweydiinaa saaxiibo, horta annaga meeshaan ma taagnaan karno. Xagga gruubaa fadhiya, haddaad gruubkaas u timaadid ood annaga nala cabtid, nala qaxweysid, nala baashaasid, waa caadi. Xitaa kataaradaada iska soo qaado, dhan dhan iska yeersiis, caadi waayo. Dhibna ha u arkin saaxiibadii waa walaalahay dadka meesha wada jooga kulligood. Okay, waa idin raaca midaas, wax dhib ma lahan, laakiinse haddaadan dhehen hees iyo heesa. Sabab? Haddaad sidaad banaanba hees qaada, nafta maa kaa baxayso. Waraa fiiri, heesta ma qaadaysaa mise ma qaadaysaa? Gacali, sida ayay heesta u baahan, waa ku qasbatay inaad qaadid. Okay, waa kuu qaada heesta, haddaad iga codsatay. Waa kula kaftamay kaliya, nabad. Okay, soo sac marka waaye. Soo sac, fadhi meesha. Hay. Okay, soo dhaqaaqay. Soo dhawow walaal, soo dhawow. Adigaan ku sugay. Haa, waan dhawahay, adaa umaadsan. Ahay, soo fadhiis halkan. Haa, fadhiya. Biyo cabta ma lagu keenaa? Maya. Inaan heesan barabaa bi khawub ma igu dila seeway. Makarafonka ma rabtin, kaw inaan sigisi. Macnaa waxaan ka wadaa? Hees jecelan rabaa inaa idii qaada. Tala waa wareerta heestaas camal. Yacni waxay la tahay heestan adigu kula jeedaa, sax? Micnaha Silmaa markaan la joogna waxay dhahaysay Silva jecel ayay ula jeedaa, saas soo maahan. Mise warkaygu waa u qaldan yahay? Haa. Hadda waan kuu sheegi doonaa hadda heesta noo sii wad. Angi waa leh. Dokundun en sıcak Ağustos akşamısın. Ellerinde sevdanın yanık kokusu. Gezindin mavare bir deniz kıyısı. En güzel mehtap sensin denize doğ.